fiisaloodigeedu taariibay xataa laan meel sugay lama arkin waxaas waxba kama jiraan soomaaliyana waa tegayaa ballan yaaxda ku qaadina tegay soomaali ha soomaaliya laakiin iftiinta ka baxay walaalkay aad iyo aad baad umaadsan tahay jannalkaagu ku dhowahay hadda ka hor baan garanaysaa way suurtagal wada malaynayaan inaan ka soo muuqdo jijiyo markaan joogay ha xoogaa codkaa nagii rafmaaday ninkay ahaatana waaban sida joognaa fahantay waana ka horta wallaahi billaahi dad waxaa jira orta marka social media soo gasho gaar ahaan aad magac yeelato cadowga koobaad noqonaya saaxiibkaagu kula soo safanaya cadow kale ma yeelaysi doon garanaysaa inkastoo aana garanayni channelkii soo dhigay mna faysal mna faysal diintay ka baxday alxamdulilahi rabbilcaalamiin horta diintan islaamku way macaantii ma garanaysaa aniguna man kuleelka qof diinta ka baxay dad badan baa waxay soo dhigeen muna faysal odaygeedu taariibay xataa laan meel sugay lama arkin waxaas waxba kama jiraan anugu waan kala tagnay ha laakiin si magaaladii soo fasaxa maxaad ku dhacay ninka nabadgeliya inaadee hargeysu joogaa xaafadoodu joogaa dadkoodu la nool yahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin farxad buu ku nool yahay ana farxad buu ku noolay maxaad u luminaysaa nood filaysaa miskiinka yar nabadgeliyada inaadee yaa marka waxaa leeyahay soo dhigay muna faysal odaygeedu taariibay oo waa la waayey waxaa jilaan meel ku sugayin lama helin aad iyo aad baad u qaldan tihiin ninkaasi gurigoodu jooga hargeysu igula sugayay nabadgeliyinaada nacabku derbiyadaa jeedo su-aasha ku xigtay muna kuweydiin waxay tahay horta wallahi af soomaali horta af soomaali markuwada hadlaan garanaysaa laakiin laajadoodu way sii kala badan yihiin garanaysaa waxaan kula yaabaayo kale iminka marnaano ma ka yaabayo kale idinku maxaa jiraada ma ka yaabayo kale inagu marka istaanka gawaadhida laga raacayo istaan baan idhahna garsaa istaanka gawaadhida laga raaco idinku maxaa tiraada manaariyaaga tiraa manaariyaaga mida kale waxyaaba igu la yaabkooda la jigjigo baakan garanaysaa imika inaga ciyaalkeenoo garanaysaa markuu nafaqa darad iyo xaas ku dhacdo haarkubkiyo xaas markuu ku dhaco maxaanu samaynaa waxaa lasugu daraa cabbage barado gaakaro waxaas ayaa inta lasku wada kariyo aloodi lagu siiya amba siisaab markaan garanaysaa ciyaalkeenu kaa nafaqa darad ku dhacdo karan garsaa laakiin idigu baradhada iyo kaabshii laisku dariyay baad hudheelo furateenba hudheelada furataan habeenkii bay dadkii dhaalinyarada kusoo cashaynaysaa wallahi waxyaalaleegi saaxib wallahi waa macaan wallahi waan cuno wallahi waa macaan wallahi eeg saaxib anu hargeysada kuma arki soomaa waa macaant waayo soomaaliya waxaa ku nool baxayeydii reedkii hooyadii dhalay waxaa aabtigay haadee
صافر سعد نظر.